si caduu maanta uga jawaabay walaalkeen mataqana waxa weeye maxamed abib wuxuu yidhi anigu waxaan u jawaabayy maayarka magaalada hargeysa ayaan u jawaabayey oo hadda golo ka yidhi caam ah qofka aan eselam ahaynin ama eslam aan doonayn oo qof aan somaliland doonayn codkaa waannageystin social medianau ku jiraa ninka saa u hadlay d waxaan u malayaa waxa weye wuxuu kicinayaa inanka waxa weeye boorama jooga ama gebila jooga ama dila jooga ama selac jooga ee waalidkii waxay matqana waxaeye gacanta eslam ku baxay ayuu soo kicinayaa waxa marka aynu halka taaganahay inmaadeerayaalo bal intii esna mataqaanaa aaminsaney xusaysay eslamtiina wata o matqanaa wa haddaad halkaa gola furataan iyo haddaad gaaru xusaysaan gabadhamona waxaa tirhi toddobay tobonka octoobar baa malaya yaa la xusaa meelo aad ku xusaysaan cidda inaigu timaadee mataqana waxaweye xanaf inaila timaaday waa cid iniga gardaran wey laakiin marka aad waxaweeye aad intiina in ka mida aadla timaadan gola inaga dhaxeeya oo golahi marka a aad soo gelisaan arrinaan soconeyn isku dhac baa imanaya isku dhacaana waxa keene waxaweye ana wa xukumadda taagta darane ansodonka cesha u hadhay wey walaalkii idirisna daayi waxaanu lahaa waxaweey wxa waa dhowriy soddon cisha u hadrayo dadkaasoo kale waanu baahanna inay sii hadlaan haduu ilaahay yidhaahdo anu kulle intaa masaxayy waxaala wer somalilan iyo esamhalakala garto bediwbhalakala saaro aadbaaumaasantiiad qofklas imagacaabaymadmahadiow intaanidrabo waanku saxanahay inankaa hadda maayarka oo kale laakiin arinbaa idinku hoos baxaysaidinkana adda rerdalthein

horta cabdiraxmaan oo dowladdii soomaaliya marka lahaa kawada mid baynu ahayn dhammaantin inaad iga basata mj mn igamaad yaraysanayn weliba kuwii ugu dambeeyey mataqana la socda ilaa buurha kabou raacay bayn matqana waxaweye aad ka mid ahaydeen awaxyeeladeediina mataiyo mafaceediinah inaad iga basata moujiye igama yaraysatid kamaha aan haddaad maanta aad leedahay munaiyomatn waa iskuray yo cabdiraxmaan hadday maanta jiraan aanay jabhad iyo shakhsiyaadkii intay soo weeraren deegaano mataqana beeshaa dhexe ah ooy dad ku laayeen oo xata aadeerkeama abahayba ahaadee oo magacyadoodii iyo magacoogii iyo jabhaddoodii iyo xilligii iyo dadkii dileenba lahayo oo detolisoogii lahayo oo xaqiiq ah in aadeero mataqana waxa weye inaad eedayso oo tiraado dadkaasi gebkaasay geysteen kuu diidi maayo waxanku ordrey mataqana waxa weeye waa sax lakin lfbal cabdirmnu jawaayaada marka waxa weey haddii dadkaasi ay waxa weye halkaa taagan yihiin oo magacyadoodii la hayo nin dufaacayo oo dembi uu ka galay nin kale ni dufaacay anigu me sn esram u eedaynayo ay u caddahay dadkii ay ku laayeen dila iyo bowrame iyo maqandeeganadas ayaan tanna mataqana waxa weye ukula eedayna adeer muhiimaddu waxa weeyu war waxani way dhaceen xilli la dufaacayo xilli laysku eedeeya waa lasoo dhaafay wixii aynu ku heshiiney halkaa hore banuka sii soconnaa mise dib baynu u foqnaayo adiguna mataqana waxa weeyi waad ku faani aniguna waxa alkana hor waad daalimin deedna wixii dhexdayne baa ku baabii muhiimaddu war inta waxa laisku hayaay anigu maan keeninoo ninkamatanawax tabanaya maaaa dadkiisii laga laayay ee maatadiisii lagu laayey baan anigu ahay hadana ninka wax kula dhistay ee musii socon yidhi baan ahay marka aad tii mbaad dal xoraysay ninkaan garanasomalila ma garanaaku xidho aasamalyamid cuntomso oomalasomabamalya masandoodanaynkaqaluucin ragaadhalinyarada inoo furay aakusocono ma

qolona qolo ina ceebeynayso wuxuunbaynu leenahay war somaliland waana alka loo socdo aan runtwaataa ujeedadiinm isomaliladguuleysato dhamant waanukumidasaahaajoognaka adal oogsanaag jooga warsomalilad banaga dhesomalamawada ilaashaaximaduaaitanta laga gudbin oadartwaba laga sheegi rmanagaa ogolen i walaga eegodadimeh oo waxaweeyaan halgemay runtii acidina ceebeynb xildhibaankuna ma ceebayn qof kalo waa meel kale joogana ma ceeban taana in hoosta laga xariiqo ayaa runtii uhiimad gaarehaatilasoo qaada waamidtyntawadwada aianaad laysula fahma alkea ku kala duwa waahaaa anigu waaarutoaamolada hadawadwada ee magaceeda dilaysa ee rabta inay manfac gaara ku hesho somalilandna ay inta kale iyadu kaga noqoto dun xariira waa ragga xukunka haya weeye maxaa bilaafka looga dhowraya waxa weeye madaxweyne muusa woodaya inta manfacadda haysa ee dufanka gacanta ku haysa inta ayaa magaca isrim marba dhinac u dhigaysa lajiifiyaano bannaan lajoojiyaano bannaan ninka xataa maanta runka sheegi waaye esanam wixii ay ahayd iyo raggii soo halgamay iyo raggii qubuuraha u galay ee ka dhigaya wax uu isagu gacan ku samayn karo waayo marka aad leedahay nibrahim caydiyadoo naqaano waxa u caan ku yahay mujaahid buu ahaayo maalin heblaayuulahaayo esanam buu aha xugalay wuxuu galay mesha la -ahdo burco ayuu galay de waynu garanaynaa qofkas esnam ku cayaaraya magaceeda ninka yidhaahda esnam baan hel laabta garaacanaya isagoo dalka somaliland loo doorto madaxweyne ka ah isla markaana dad reer somalilana kuwe laad baannu idinla dhici jirnay adeerkaabaan laad la dhici jiray sidaa ka dhex leh de inaanu qurux somalilan iyo qurux esnam midna wadin waynu ogna markaa aynu kaa farta ku fiiqno aynu nidraahno esnam waa ka jiifa daami jiifa waa ka jiifa maxaanku dhada meelhiblaaya jiifa waa kuwa afka ku lugaynayaan cidna ka warrayn cidinaa ka warray ee waxa weeyaan anigu ilaah ba igu og waxyaabahan arka waxaa ka mid ah mujaahidiinteena reomarag la yaqaano oo waxaweeye weliba maalmihii ay halgamayeen la yaqaano maalintii ay lahaayeen waxayna wereeriyen ragan maalmahoodan waxae muran ku jiraaa oo aan maalin cad xataalahayn runta marka laisu sheegay war raggii halgamay ee bahasha laabta u dhigtay ee dagaalamay ee ku dhaawacmay ee ku dhegaya dhegabeelay indhiya dhegabeelay oo adar saddex maroo xabuba waxa bac kusitanagadhaya ka qaaday maxaa kuwa wax loogu qaban waaye hadday snabnimadu dhabinaga tahay oo ragga mujaahidiinta sheeganaya ee somaliland ku maxafsanaya magaca esnam inay ku waawax u qabtaan weeyi ma rabin inaa hadalkaa ihaahda laakiin dee runtaa lahalasu shgelmayyaalaisu munaafaqadayn esnam taarik qurux badan reer somaliland leeyihiin laakiin waxa ka qiima badan oo kasii qiimo badan waxaanaynu maanta haysanno oo ah hadafkeea u dagaalamaysa hadday esnamkaa dhabtahay hadafke u dagaalamaysa so, waa inu dhabkaa noqdaa inaad u kala abtirso ood qolana faqash ku sheegto olana aad tirahda waa xariir somaliland ku dhisnaan mayso